gurmadka abaaraha dadka ay halakeeyeen ee ku dhaqanaa deegaanka Soomaalida ayaa weli halkiisa kasii socday, iyadoo saameynta abaaruhuna ay yihiin kuwa qayli dhaantooda marba marka ka dambeysa ay si soo tarayso. Waxaan booqasho ku tagnay mid ka mid a meelaha dadka ay dowladdu ku siinayso raashin, halkaasoo ah aagga degmada Shabeelley ee gobolka Faafan. Waxaan ku sugannahay daawadayaal degmada Shabeelley ee gobolka Faafan, halkaas oo ay ka socoto gurmadka loo sameynayo dadka ay sida xooggan u saameysay abaarta ka jirta guud ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaan halkan kula kulannay maamulka degmada Shabeelley iyo sidoo kale guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Faafan, Sultaan Sheekh Xasan Maxamed, oo isagu ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Faafan, ayaa ka warbixinaya siyaabooyinka dadka ay u soo gaarsiinayaan macaawinada qaybaheeda kala duwan, taasoo ay u soo wakiisheen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale dadka jecel ka qayb qaadashada arrimaha bini'aadanimada. Alxamdulillah, ilaahay baa marka hore mahadle, ilaahay baa mahadle noo suurta geliyey in aan deeqihii aan guddoonay mid ka mid a degmooyinkii, in aan dadkii loogu talagalay maanta aan faraha ka gelinno goobjoogna ka ahaano dadka muslimiintiihii, dadkii ay ugu tala galeen inay gaadhsiiyaan inaan soo gaadhsiino degmadii ugu horreysay oo degmada Shabeelley ah, ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay muslimiinta na dhegaysanaysa, ee halkan naga dhegaysanaysa, hantidiinnii aad la soo baxdeen, dadkii aad u soo niyooteen inay gaadho aad ugu soo tala gasheen ee u niyooteen ayaan gaadhsiinay, ilaahay miisaanka xasanaadka idinka haydin saaro. Waqti loo baahan yahay iyo dad u baahan ayay gaadhay hantidani, annaguna ammaanadii aan qaadnay inaan gudanno wataas sida ahayd baan u gudannay madaxeedii, ta kalena ilaahay waxaan ka baryayaa sidaasoo kale inay noogu wada dhacdo gobolka oo dhan, in ay cid waliba waxay u baahan tahay kuwani haddii ay maaragtay degmooyinka qaab aan ugu talagalno inay biyaha uga muhiim tahay in raashin aan ugu bedelo, biyahaan ugu bedeli doonaa insha allahu tacaala. Waxaan soo gaarsiinay 90 qoys baan hadda ayaan u keenay raashin, marka waana sii wadi doonaa insha allahu marba marka dambeysa wixii soo gaaro waan soo gaarsiin doonaa bulshada. Waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa, deeqda ilaahay baa dadka wada gaadha inayna wada gaari karin baan aragnaa, laakiin waxaan u mahadnaqaynaa dadka jeebkooda ka soo bixiyey ee u damqaday walaalahooda abaaraysan, iyagana waxaan ugu ducaynaynaa ilaahay wax barakale inuu ugu bedelo ajir iyo xasanaadna ilaahay ka siiyo. Dhanka kale, Yuusuf Xasan waa guddoomiyaha degmada Shabeelley ee gobolka Faafan, waxa uu ka warramayaa macaawinada ilaa haatana soo gaaraysa dadka tabaaleysan ee ku dhaqan degmada uu isaga maamula ee Shabeelley. Runtii maanta waxaan na soo gaaray raashin kala duwan oo bariis, saliid iyo maxaan ku dhahaa baasto oo loo keenay 90 qoys oo barakacyaashii degmada joogaya. Aad baan ugu mahadcelinaya xubnihii ka timiday ee guddiga madaxa bannaana ee gobolka Faafan, degmada Shabeelley, dhammaantood mataqan dadka ka qayb qaatay waana mahadcelinaynaa. Si fiican bay noo soo gaarsiiyeen, intuu ilaahay u qoreyna mataqan waan siinay, wax ka badan insha allah waan rajaynaynaa inaan helo. Marka intaa ka horreysa waxay dadku u baahan yihiin inay raashin ma helaan, maadaama abaartu sii kulaanayso, xilliguna uu kulul yahay, biyihiina mataqana ay gabaabsi nugu yihiin, inkastoo booyada badan shaqeynayaan, laakiin haddana ilaahay waxaan ka baryayna si dhaqsa roob noo siiyo. Cid kastoo ka qayb qaadata gurmadkan, maadaama rabadaan soo dhow yahay, in waxaan cid kasta oo wax ka geysan karta inay ka qayb qaadato ayaan ka baryayna dadka. Abaarta ka jirta gobolka ay Soomaalidu degtay ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ah mid saameyntiisu aad ay u muuqato, iyadoo abaarta ay aad u daba dheeraatay. Siyaad Heer Sare, Telefishinka CBA, degmada Shabeelley ee gobolka Faafan.